الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. شعبي شيلا بها قوليستو، شعبي شيلا بها قوليستو، ها قوليستو. هذه هاد بعد ما حسنتين هل قميال انت ميشن شوف دو وضع هل قميال لما انتود انت وهوين يا انت يا ريربا مدرر بينو حقيقة دي سو هل قميني ادي اد بيو مدين وشر فانتهاي هنا هنا المدد اسلير مرس بيبي هنا هنا المدد اسبيبي dibaato badan baa ina soo gaadhay wax badan ba la ina dibay waa la ina kala qaybiye waa la ina laayay waxa la wax la ina reebte ma jiro wax inoo naxariistana oo adduweynaha joogana ma aynaan arag intaas waxa lagu dadaalayay in dalkeena la qaato diinteena la bedelo midnimadeena la dhaawaco ama la bedelo waxa la wax naxariisa ama wax daryeela oo laynoo geystayna ma jiro intaas iyo dhibaatooyinka faraha badan ee inuu soo dhacahayay shacabigeenu uu mintiday aad iyo aad buu mintiday halgankeenu muddo dheer buu soo socday wuxuu ka soo bilowday waqti hore ayuu ka soo bilowday daraawiishtii sayid maxamed cabdilla xasan iyo kohor yuu ka soo bilaabmay ilaa maalinka maantaana weli qoraysu dhiib u ahaayo qoloba qolay ku wareejinaysay halganka shucladiisii shucladii halganka yay qoloba qolo u gudbinaysay haddii qoladaasi ay guul keento waa wax fiican oo wanaaga laakiin haddii ayna guul keenin shucladii gobonnima doonka qolada kale ee jiilka kale ee ka dambeeya unbay ku wareegaysaa weligii isma bedelayso gobonnima doonnimadu isma bedelayso mar hadduusan shacbigu isdhiibin shacbigu hadduusan isdhiibin shacbiga soomaalida ogaadeen yaan ilaa maalinka maanta ismuuna dhiibin isma uuna dhiibin mar walba wuxuu ku dadaalahayaa siduu gobonnimadiisa u heli lahaa marra kama daalahayo kamana aamusahayo siduu xuquuqdiisii oo dhammaystiran u heli lahaa yuu mar walba ku dadaalahaya waxa uu dambaystay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ururaa ka horreeyey oo gobonnimo doon ahaa oo muddo dheer soo dagaalamay ururadaasi hal shay bay iskaga mid ahaayeen dhammaantood waxay weeye in aan xorriyadeed inaanu helo xorriyadayada in shacbiga iyagu helo shacbiga iyagu inuu xuquuqdiisii helo dowladaha ina xukumahayay ama ina gumaysanayay ama kuwa reer galbeed oo hore ha ahaadeen ama kuwa u dambeeyey itoobiya ha ahaadeene dhammaantood waxay iskaga mid ahaayeen inaydaan mudnayn haddaa tihiin soomaalida shacbiga soomaalida ogaadeen haddaa tihiin inaydaan istaahilin waqtigan hadda inaad gobonnimo qaadataan ma qaadan karaysaan sidaas baa runtii si cad laynoo odhanayay xorinimo ma qaadan karaysaa dad xoolo dhaqata aad tihiin dad geeljira aad tihiin oo mar xaggaa usii guurahaya mar xaggaa usii guurahaya dad mudan oo iska xajin karahaya gobonnimo iska xajin karahaya ma tihidin saas daraaddeed yaa qolo walba inoola dagaalamaysay inaynaan gobonnimo qaadan karin yaa qolo walba inoola dagaalamaysay qolo waliba waxay ku dadaalisay inay inoo diido xaqa ilaahayna siiyey iyo dhulkaynu ku dhalannay ee eebbayna siiyeyin qolo walba way inoo diidaysay qolo inoo ogol oo leh dhulkan idinkaa leh khayraadkiisa idinkaa leh xuquuqdiisa idinkaa leh qolo inoogu deeqaysay ama inugu waafaqaysay ma ayna jirin arrintu marka hadday saas tahay innaga inugu xidhan tahay ma taas cadowgu uu sheegahayay baa run ah inaynu nahay koox reer baadiya ahoo geeljir oo isu timid oo aan mudnayn inay dowlad noqdaan ma dad saasaynu nahay mise ummad dhul badan leh khayraad badan leh aqoonyahan leh shacbi leh ummad ballaadhana mudan inay wixii dowlad yeelan karto oo dhan inay yeeshaan ummad saasaynu nahay mise sidaa reer galbeedka iyo gumaysiga itoobiya ay tilmaamahayaan
oo aynaynu nahay koox geejire ah oo ma ragga u sii guureysa ma ragga u sii guureysa labadaa midkaynu nahay haddii laga fiiriyo dad aad iyo aad u fiican baynu nahay dhegaysa dhege dad aad u fiican baynu nahay oo adkaysi badan oo intaas oo gumaysiis soo keen bedelay weligeen maynaa isdhiibin gubannimo doon baynu weligeenahay dhinaca markii laga fiiriyo waxaynu nahay dad fiican dad istaahila dowladnimaynu nahay dowladnimaynu istaahilaa waxaan istaahilaa wax kasta oo wanaagsan baan istaahilaa laakiin markii laga fiiriyo kala qaybsanaanteenna iyo isku dirinteenna iyo haddaba laba qolo inay qoryo isu qaadato oo laba qolo inagaina isleeyo oo maanta eber laska dhigo berin eber laska dhigo dhinaca markii laga fiiriyo soo sida gumaysigu sheegay run noqon mayso oo maaha inaynaan isaahilin marka waxa weeye ma ummad mid ah oo waddan ballaadhan leh oo khayraad badan leh oo dad badan leh oo gobonnimo u baahan oo cadaalad iyo midnimo u baahan miyaynu nahay oo waddadaasaan raacnaayo oo dad yacnii dowladnimaynu raadsanaa mise waxaynu nahay geeljiro islaynaya oo yacnii qoloba qolada ku xigta mataqaana xabada u qaadanaysa oo islaynaya miyaynu nahay haddii aynu nahay qoladan dambe haddaynu nahay yaynaan isu goynayn aynaan islaynayn aynu kala tagno haddii kale ummad adag oo geesi ah oo mintid ah oo aan soo laabanayn oo xaqeeda ongol yaynu nahay xaqeeda raadsanayse aan ku mintidna halkaa gobonnimadeennana aan hel oon raadsanno ninna yaynaan ka maqlin laakiin saldhig waxa waa midnimo midnimaa saldhigu ah midnimaa saldhigu ah gobonnimadeenna iyo xuquuqdeenna waxaa saldhigu ah midnimaa saldhigu ah midnimadeennaan xoojinno hal qoys baana hel baan nahay hal waddan baan leenahay hal diin baan leenahay wax kala qaybsan kara ma nihin aan midnimadeenna xoojinno markii aan hadda odayaasha la shirahayay odayaasha markaan la shirahayay waxaan idhi aynu hawl qaybsanno jabhadda waxay jiri jirtay jabhadda markay meel isugu timaado ay shaqo isugu timaado yaa waxaa la yidhaha waa la hawl qaybsan qof walba waxa xilkiisa yaa loo sheegi xilkaasaad leedahay ku dhaqaaq baa la leeyahay kulanka dambe ee soo socda yaa lagula xisaabtami waxa weeye marka aynu hawl qaybsanno odayaashii aqoon-yahanka waxaanu yidhi aan hawl qaybsanno sideenu hawl qaybsannaa waxa weeye midnimada iyo nabadgelyada midnimada iyo nabadgelyada iyo wada jirka ummadda waxaa ka mas-uula oo xilkeedii aynu u raacaynaa laga bilaabo maalinkaa maanta odayaashaynu u raacaynaa haddii dagaal dhaco haddii khilaaf dhaco haddii laba qolo isku duulaan nabadgelyada iyo midnimada laga bilaabo maanta waxaa loo raacayaa odayaasha dadkeenna iyo odayaasha cid kastaba haado ama rag haado ama haween ahaadee dadkaa odayaasha ee bulshada hogaamiya yaa loo raacahayaa iyagaa lagula xisaabtami hadday laba reer isku duulaan hadday khilaaf dhaco haddii dhibaata xaggaa ka dhacdo odayaasha iyo dadka waaweyn ee deegaanka ah yaa ka mas-uula haddii dadkaas faraha badan ee soomaalida ogaadeen iyo la yidhaahdo xuquuqdii ay dalkan ku lahay hadday tahay xaq waxbarasho hadday tahay xaq caafimaad hadday tahay xaq nabadgelyo hadday tahay xuquuqdii ummaddani lahayd haddii la waayo waxaa ka mas-uula jabhaddaa ka mas-uula madaxda jabhaddaa ka mas-uula madaxda jabhaddu ama dowladdii awal hore ina haysatay ha ka keento ama dowladaha adduunka ha ka keento wax alla wixii xuquuqda shacbiga soomaalida ogaadeen iyo leeyahay wixii laga waayo siyaasiyiintaa mas-uulka wixii midnimada iyo amniga iyo wadajirka dalka laga waayana odayaashaa mas-uulka saasaan u hawl qaybsamay nagu ogaada marka dhowaan markii laysu yimaado bisha dambe ama bisha ka dambaysa ama dhowr bilood ka bacdi waanu isu imanaynaa haddii aad maqashaan dalka dhexdiisa meel hebelo waxaa ka dhacay reer baa isu laayay
ama meel heblaah waxaa ka dhacay saasaa ka dhacday haddaad maqashaan odayaasha ha la qabsado odayaasha ha la qabsado haddii aad maqashaan aad maqashaan magaalo heble isbitaal ma leh magaalo heble iskuul ma leh meel heble caafimaad iyo gabdhaheennu meela ku umulaan ma leh xuquuqdii bani aadamku lahaa haddii dalka laga waayana waa in siyaasiyiinta ururka iyo madaxda la qabsado kuwan la qabsado waynu ognahay dalkeenna marka ujeeddadaydu waxaa weeye in hawl waliba meel loo raaca ay yeelato hawl waliba meel loo raaca hadday yeelato shacbigeennu hadday qoryo iskula qabaabaan ee qoryo dhowaan isula yimaadaan maaha dadku ka wada mas-uul maaha qaar baa mas-uul ka ah inkastoo kulligeen aynu wada mas-uuliyadda loo qaadayno oo dadkeenna midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo karaamadiisa qof walba xil ka saaran yahay haddana xilkaa hogaamintiisa odayaasheennaa leh xilkaas hogaamintiisa odayaasheennaa leh adduun weynaha inaan la xaajoonno oo aan la hadallo oo aan idhaahna bani aadam baan nahay waxa dadka bani aadamku xaq u leeyahay baan xaq u leeyahay waddaan xaq u leeyahay isgaadhsiin baan xaq u leeyahay waxbarasho iyo jaamacad baan xaq u leeyahay nabadgeliyaan xaq u leeyahay bani aadam baan ahay yacnii xuquuqda noocaasa inaan helo dhammaanteed waxa weeye waa inaan ka bilowno siyaasiyiinta waa inaan laga bilaabo iyagu meeshay la aadi iyagaa yaqaana siday u keeni xuquuqdii ummaddan iyagaa yaqaana meeshay ka keeni iyagaa yaqaana waa in iyaga laga bilaabo waa in iyaga marka ugu horeysa dabada la qabsado oo la yidhaahdo arrintaasaa maqan marka waxa weeye waa inaynu dad miyaa inoo soo dhalanaya dad kale miyaa inoo imanaya inooma imanayo waa inteenan inteenan iyo inta inaga maqanee kale weeye marka dalkeenna haddaynu dabacna inaan wax ka bedelno siyaasaddii hore hadday inaan fici weydo oon dabacna inaan wax ka bedelo waa inaan awood u yeelano inaan bedelo inama anfacaysa siyaasadda noocaasi go-aanka waa inaan qaadano waa inaan wax ka bedelo waana inaan ka bedelo waa inaan wax ka bedelo siyaasaddii hore nama anfacayso nama anfacaysa siyaasaddii hore ee kala qaybsanaanta ahayd ee isnacaybka ahayd ee qoloba qolo ay ka eryaysay nama anfacdo dad ehelaanu nahay dad wadajir baa dad wada dhashay baanu nahay meel baan ku eebba intuu na abuuray buu meelna siiyey adduunka buqcaddana nalaga siiyey buqcaddii gumaysi baa nagu haysa isagoo gumaysi nagu haysa haddana inaannu annagiisa sii layno oonu sirirro wax naafici karaya maaha siyaasadda waa in la bedelo siyaasaddaas waa inay ka baxdo dad mid ah oo isjecel oo ehela oo isku diina oo isku dhaqan ah oo isku wada mataqaanaa qoys ah yaanu nahay waa inaanu si siman u sinaano waxaa marar badan waxaa la yidhaahdaa dhaqanka noocaasa cadaalad in la helo oo maamulka marba jira inuu cadaalad ku dhaqo dadka ummadda inuu cadaalad ku dhaqo iyo howlkarnima inuu ku dhaqaa lagama maarmaana waxaan filahayaa wuu isbedeli maamulku hadda maamulka dad baa inoo haya maamulka dad baa inoo haya waxaa naga go-aana urur ahaan waxaa naga go-aana inaanu maamulkaa jira inaanu gacan siino inaanu la shaqayno waa go-aan urur weeye inta uu wanaagga bulshada wado waa shardi inta uu wanaagga bulshada wado inaanu gacan siino oonu la shaqayno haddii uu ka leexdo wanaagga bulshada hadduu ka leexdo inaan tusno oon idhahno waad khaldan tahay ka jooji marka waxa weeye waxaa howlahan inoo yaalla kulli innaga inoo yaallaan inaan anigu qabto shardi maaha ama kani inuu qabto shardi maaha laakiin wax waa inaanu dhigano oonu idhahno waa inaan nidaamka ku socono nidaamkaas aynu dhigannay haddaad ka soo bixi weydo waa inaan ilaa tallaabo lagaa qaado oo bulshadu ay kaa qaado oo odayaashu ay kaa qaadaan oo siyaasiyiintu ay kaa qaado oo bulshadu lagaa qaado mar haddaad tallaabadii ka leexatay laakiin waa inay jiraan wax inoo qoran waa inay jiraan waa inaynaan laablakac iyo jacayls iyo waxyaabaha keliyata waa inaynaan ku boodin wax qoraala iyo heshiis waa inuu ilaa wa ilaa jiro waa inuu jiro mar haddaynu inaynu dowlad noqoto waa inay jiraan wax walba waa inuu qoraal ka horeeyo qorshe waa inuu ka horeeyo wax mataqaanaa laysku dabagalo oo la yidhahdo waxaasaad halays iyo waxaasaad fuli weyday waa inuu jiro haddii aynu mataqaanaa iska socono oo nin walba sidii eebba u abuuro iska socdo oo isaga socdo oo wax yac yidhaahda iyo wax joojiyo iyo wax la xisaabtama uu waayo
وحاوية وحلا وحنو كلا سحونا إملا آد يعد بعد ما هتنتين آد بعد ما هتنتين وحان إيه بكبر يينا إلهي وحان كبر يينا إلهي وحان كبر يينا شعبي غيّا من نما دي سينو نوحا غيشيو شعبي غيّا من نما دي سينو نوحا غيشيو عدالة يوذا چر يسنان إلهي نوحا غيشيو إلهي نقوليو شعب غير دولة دولة في عنا إلى هين ونتصر إلى هين ومتخانا نقول يو قوش إلى هنسيو آدي آدم ما يا إيه بين روب نسيو روب إلى هين ونسيو تد رنتي حور نغتان هاي حوره ويسكت بريره إيه بين روب بدن نسيو دل كين عميمة أو دل كين وذا قارة ميل والبقارة إلى هين ونسيو دين تين إلى هين وقويه دين تين إلى هين وقويه ضد مسلمين إنه هذا وضدك كوس على عطاس أو وضد هو ناكسن كوس على إلى هين وضد عس مت خير قبته هو ناكسن إنه قد إلى هين إنه أمسيه إنه وضد عيب إنه أمسيه إلى هين إنه قوليه داير تين إلى هين إنه توسيه وحبر شف يعني نوسيه مد دينادي مد دينه وبيع إلى هين نوسيه أنت إنه كشرني إلى هين إنه عافيه أنت كشرني إلهي إنه عافيه أنت عافي ما كقتنا الله أتعمي له أديات بعد ما هستين قولي استفادها بسم الله الرحمن الرحيم.